Hello, salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ku soo dhawaada sidii caadiga ah markaas aan isku nimaado wax iska tabaynayna wax lix cusub aan rumaynayno in aan gaarsiino. Maanta waxaan inoo hayaa nin culus oo akhyaarta ka sheekee daawada ku jira ayaa ila soo xiriiray wuxuu yiri arrin culus baan rabaa dadka inaan ka gaaro. Xikmad iyo deemeeshan wax ila meesha wax la wax iska diba gaarsiya wax la wixii garan saayay ya culus oo dadka anfacaya sideedaba. Marka waxaa inoogu jira nin maxamed la yiraahdo. Maxamedow, kusoo dhawo ka sheekee. Aad iyo aad baan horta ugu dhowahay ka sheekee barnaamijkan in badan. Waad mahadsantahay, kusoo dhawo. Waad mahadsantahay walaal, kusoo dhawo. Maanta waxaad igu tiri laba sheekaan hayaa. Waan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Waa bilaqadu bilaqo waxa jira waa sheekooyinka la sheego dhan baa iska wada ah moogtahay. Waa gartay waa rag way ku shaqaysan jireen laysmacaayaan wey meeshan waa laysmacaayaan khiyaartaas saas miyaa hayi waxa weeye ay de waan ognay hayi ani anigu waxaan kula wadaagayaa sheeko soo xigtay markaa kuleeyahy waa soo xigtay waa mid dee aan soo dhegdhegay oo soo maqlay dee waa gartay sheekadaasi waxa weeye waxa laynin baa waqooyi ka tegay dalkan la yidhahda imika somaliland ayuu ku tegay soo xamar buu tegay waa gartay markuu xamar tegay buu gabar ku guursaday dadkuna inta badan dee weyntii aan la isdhex gelinoo ismay dhaqan aqoon waxaa tiri hargeysu ka soo tegay markii kale aduu meelaha waqooyigu kasoo tegay hay guursaday konfurteda si alla so adugu dee ninku cilmi badanna muu lahayn aduu gabadhba uma sheegay la yidhi gabadhiibaha somehow inan yara xanuusan isagay dhashay dee maalintii dambena uur kale qaato ninkii odayga wadnuhu farta ku haya wuxuu isleeyay talo maanta foolateed maxay dhalay macnaha waxaaskiibaa waxay samaysay markay u dhashay gabar gabadhii de inaan xanuusan isay dhashay ay markii da-dii koowaad dhashay da-dii koowaad tii labaad bay haddana uur kala qaatay markii ay walacay uur ku arkayna ninka calool xumo iyo maxaa gale baa tiray calaamidii caadigaa buu ku arkay intii ay gabadhu gartay waa gartay markaasuu dee ninka noo wadnuhu farta ku haya mogti markaasuu ku yidhi maxay dhashay markaasuu yidhi igaaray dhashay bay tiri gabadhii karora shogoligii bay igaar ma baqal ugu yaa sinimaa waa waraabaya sheekada waxay inooma maraysay ninka wadaga ahaa igaar ayay dhashay buu yidhi marka yuu waraysto marka ugu sharaxay markaa u shaan iyada waan gartay waa isugu ima jiray nabadiya suuqa lagu kulmo ahaa way umashay igaar bay dhashay baa leeyay igaarka muxuu aha shoo ninkiina dee mabu aqoon asaga laftiisa masuu yiri marku ugu yar yahay adugu waxa la yidhi ninkii orodku qaaday muxuu yihi sheekada qosol baan kusii maqnaaye muxuu yihi ninkaasi markuu ugu yar yahay igaaray dhashi wy igaaray dhashaa lagu yiri ninkii odaga intuu xafray intuu cararay buu wuxuu aaday suuqa ayuu ceelgaabta aaday ayuu ceelgaabta tegay miday saaxiib yihiin waa lanyaho ii waran buu yidhi oo
بلقيت بيجي بيورت بالعان إيجار محل إلى ذا بيوري مركب حوي كي محوير كي يسمع على حقاس إنك محب المركب بيوري واللي بحنا بشرة واللي هي هذو بو نيكي توب يلو ليلو هرجيش تجي استغفر نيكي بري دم أيوم مخلي إنه إيجار بي هاي ده إيجار تطهي مال ما إيجار طالع قاضي هذي خلني ما ها إيجار إنا ترى إيجار ما ترى هدي إيجار وي إيجار وي ها راح نجي نجي يا إيجار ما شاء الله وقع أنا سكروا قاتل أيضا أنا رايح أمرك وكابد يا مكتي حمد أبو هاي أبا أنا وكسع يا أخي يا ها مكا وحن كل شيء